بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ولال حديقة كفى إذا شتو عشركة إن بليز شير جري سبسكرايب جري جانالك أصحاب تعالى نقصي قد بي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وانا دين سلامي أخيارتا إن مركة عشركة نحاق الصعود صدي إن أرضيك وحرن جانالك. أوكي وانو تحقلنا آيا دو إله رادو مركة إن وحنو كالدنا direct and indirect speech. Direct speech sidoo kale waxaa la yiraahdaa coded speech ama direct speech waa isku mid. Okay, marka direct speech waxaa la yiraahdaa saying exactly what someone has said is called direct speech. Marka direct speech hadii aan af Soomaaliyeeyo waxaa la yiraahdaa direct speech waxaa la yiraahdaa hadal qof uu yiri in sidiisa loo soo qaato aan waxba laga bedelin sidoo hadalka uu yiri qofkaasi in loo soo qaato waxaa la yiraahdaa direct speech. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa direct speech and quotation marks. Quotation marks waxaa la yiraahdaa calaamadaas la yiraahdaa quotation mark. Okay, wala fahmay ila ta quotation mark calaamadaas la yiraahdaa. Okay, sidoo kale should be word for word. Direct speech markaan joogno marka xaraf xaraf baa loo kala qaadayaa, xaraf xaraf baa loo kala qaadayaa, should be word for word. Okay, tusaale marka then I'm going to the masjid. Okay, I'm going to the masjid, he said. I'm going to the masjid marka fiiriso jumladan in jumladan qaybteeda hore in waxa way waxa laga hormarsiiyay in quotation marks. Waxaan loo dambeeyay jumlada in at the end of a sentence waxa loo dambeeyay sidoo kale quotation mark. Marka waxay ku tusinaysaa marka midan in inuu yahay hadalkan in direct speech, he said. Marka I'm going to the masjid, he said. Waxaan u socdaa masjidka, yaa yiri, he said. Asagaa dhaha soomaa. Okay, oo sidoo kale waxaad dhihi kartaa he said I'm going to the masjid. Waxaa yani waa la kala hormarsiin karaa he said marna in the first sentence waad bilowga at the initial waad geyn kartaa and waan u dambeysiin kartaa at the end of the sentence. Marka before and after waad samayn kartaa. Okay, labadanba marka waa direct speech. Okay, I'm going to the masjid, waxaan u socdaa masjidka, he said asagaa yiri, he said wuxuu yiri, I'm going to the masjid, waxaan u socdaa masjidka. Marka this means waa direct speech. I hope in la fahmay oo waliba si fiican loo fahmay. Okay, direct speech waan aragnay, let's see indirect speech. Okay, indirect speech waxaa la yiraahdaa sidoo kale in reported speech. Reported speech waa la yiraahdaa. Okay, marka indirect speech sometimes called waxaa lagu magacaabaa reported speech. Okay, and marka indirect speech markaan joogno we doesn't use quotation marks. Doesn't use the indirect speech markii la joogo quotation marks lama isticmaalo. Quotation marks lama isticmaalo markii la joogo indirect speech. Sidoo kale it doesn't have to be word for word. Sidoo kale xaraf xaraf looma isticmaalo. Ka waan arki doonaa example. Tusaale waan soo sheegnay kan waa direct speech. Direct speech markii la joogo waxaan isticmaalaynaa marka I'm going to the masjid waxaan u socdaa masjidka, he said. Waa direct speech. Sidoo kale marka waa present continuous tense. Okay, marka present continuous tense waaye markii loo bedelayo indirect speech waxaan isticmaalaynaa present continuous tense. Waa isbedelaya markii loo bedelayo indirect speech wuxuu isku bedelayaa past continuous. Marka rule aa jiro, rulka waan arki doonaa. Okay, marka he said marka waa tana indirect speech. He said he was going to the masjid, wuxuu yiri, wuxuu sheegay inuu u socdo masjidka. Marka jumladan waxay ahayd jumladan ee direct speech markii aanu joognay waxaanu soo sheegay waxay ahayd waxaa la isticmaalayay present continuous tense. Laakiin indirect speech markii la joogo la bedelayo present continuous jumlada marka ay tahay past continuous ayuu isku bedelayaa marka ay isku bedelaysaa jumlada marka loo bedelayo indirect speech. Ha ku wareerin wax kale maaha direct speech. Waxaanu isticmaalaynaa
هذا وحنا استعمالنا بريشن كتير استنسنا استعمالنا سوما مارك لو بدل أيو إن إنداركت سبيج حال استعمال أي بريشن كتير مسي أحنا يسوي جملة ده يعني مارك إنداركت لو بدل أيو بريشن كتير وحي يسوي بدل أي سامركا باس كتير لو بدل أيا أوكي مارك وحنا لنا هاي he said والساقط موجودة he said إنت على كاني حال يري he said أوكي he said مارك لا يري مارك وحال يري مارك He was going to the masjid. He had done the swali. He said he was going to the masjid. He was going. So majority he was going. يعني وباس continuous tense. مركب وحوجيره وحوشيجي. إنه مساجد كه السعودي. إنه مساجد كه والسعودي أيوة شيجي. وباس continuous tense. Okay. Okay. هوا بينا فهمي. مركب وحير وحير إن كنت سينا يا رول كان إين شيجي. وحير. PDF كان كعنا يا إن سيا مركب. واكنا مركب. Direct speech, present simple present مركي لجوجو. هذا صالح. She said it's cold. هاي بس simple لو بدلايا. She said it was cold. سو مجدد. هاي present continuous ما حوسكو بدلايا. بس continuous مركي indirect لو بدلايا. Present perfect simple direct speech مركو ياهي. Indirect مركي لو بدلايا. بس perfect على استعمالايا. Okay. Direct مركي لجوجو. Present perfect continuous انتو مركو ياهي. مركي indirect لو بدلايا وحنو قنايا. Opposite كيسة. Past perfect continuous على استعمالها. Okay, simple past مركو ياي direct speech. Indirect وحال لو بدلايا مركي لو بدلايا وحال استعمالها. Past perfect. Okay, past continuous مركو ياي direct speech مركي لجوجو وياي past continuous. وحال لو بد مركي لو بدلايا indirect وحنوخنا ياه past perfect continuous. Okay, مركا past perfect سيسو أنا ياه no join اسمه بدلايا اسمه سيسو على استعمالها. I hope you understand. مركا إلو ينا جانال كا سبسكرايب غريسو أصحاب تادنا أبشر غريسو دو إله إرادو سياد أولا سعطة عشرة من الولبو أنسو قليو مركا كورون سيدن بإن شاء الله لا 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 نحتاج المال كي نستاد جمال شوهرنا هنا في القلب تلا لا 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 نرضي الناس بمال نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى